xusgaasi 20 guurada ka soo wareegtay 1999kii markii magaalada Burco laga dhawaaqay xurriyadda iyo madaxbannaanida iyagoo istaagay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga xusay gobolka Saaxil guud ahaan gaar ahaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera kumanaan dad oo isugu jira shaqaale ganacsato iskaashatooyin iyo dadweynaha caadiga ah ee reer Berbera ayaa socod ku maray jidadka waaweyn ee magaalada Berbera iyagoo sidoo kalena isugu yimi meel fagaara sidoo kalena ciidamada qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kuwa booliska ayaa iyaguna gaardi ku maray jidadka isla markaasina ay salaan ka qaateen mas-uuliyiin ka soo qayb gashay munaasabadaasi mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan xubno wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga wasiirka maalgashiga iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka jamhuuriyadda somaliland ayaa kala qayb galay dadka reer berbera munaasabadda 18-ka mee iyo dad kale oo marti sharafa hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera xubnaha wasiirada iyo weliba xubno ka socday dhaqdhaqaaqii snm iyo dad kale oo marti sharafa ayaa dhammaantoodba waxa ay ka warramay 18-ka mey iyo qiimaha ay uga firdhido guud ahaanba dadka ku dhaqan dalka jamhuuriyadda somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la ilaashado maalinta xorriyadda iyo madaxbanaanida dalka jamhuuriyadda somaliland dadka halkaasi ka hadlaya ayaa sidoo kalena waxay ka warrameen dhaqdhaqaaqii snm iyo dagaalkii qaraada iyo halgankii hubaysnaa ee ay la soo galeen dowladdii siyaad barre isla markaasina ay guulihii milatari ay ka soo hoyeen iyo sida ay u wuuqeen cuddii milatari ee dowladdii awoodda badnayd ee siyaad barre soomaalilan way socotay la ysku daalin maayo waa qaran madax bannaan maalinta 18-ka weyna waa maalin soomaalilan oo dhan ka tashatay oo aanay cid gaari lahayn aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa waa maalin qof kasta oo soomaalilan qalbigiisa ku xadhan waa maalintay midowday soomaalilan waa maalintay soomaalilan oo dhan bulshadeedu wax wada yeelatay cid wax yeeli karta dhammaanteen talafyadaynu ka taagan nahay maalintii qaranka jamhuuriyadda soomaalilan uu lahaa run ahaantii waa maalin rabadaana dadweynaha reer soomaaliland gobollada iyo dalka oo dhan waxay ka muujiyeen maalintan qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay waxaana u guuskooyeen cid kastoo ka soo horjeeday ama tallaabooyin u dhigaysay kelmadda loo qaatay maxaa fidha halkudhiga sannadkan oo ah ummaddii isku maana ayaa meel wada gaadhaa taasi waa kelmad culus qof kasta oo dareen leh u garan karo isku maan baynu nahay waxaynu halkaa ku soo gaadhnay dadaal aynu isku mudnahay oo aynu dhinacyadaysa soo haysanay jamhuuriyadda soomaaliland waxay ka mid tahay dalalka dunida ugu degan uguna garansan nabadgelyada badan leh waxaa jirta maanta haddaad suuqyada marto iyadoo ay lacagtu waran tahay in aanan cidna ugu guulayn in boor ama rabshado kale ay dhacaan dunidii hadday tiri maamka adduunka idinku tarimayno ma dembi baan leenahay dembi ma lihin walaalaheena afrikaanka ay dunidu inagu soo riixdeena waxaan leenahay mar baa odhan doontaa soomaaliland afrikay ka mid tahay waxa weeyaan maalin weyn aad iyo aad bay meel dheer inagaga taallaa waayo waxa weeyaan astananta aynagu kulmisay iyaan nabadgelyaan ku hadlay nabadgelyadii aan ku hadlayna hore umbar bay keentay waxaan idinkula talinayaa sidii wasiirkii iga horreeyaba sheegay walaalayaal arrintu sidii hore ma aad baa laynoo daraynayaa munaasabadda 18-ka mey dabaaldegeeda ayaa sidoo kale lagu xusay dhinaca badda iyadoo ciidamada badda oo ay weheliyaan kalluumaysatadu ay ku dabaaldegayeen dhinaca badda isla markaasina lagu dhoolo tusanayay maalinta 18-ka mey ee xurriyadda dalka jamhuuriyadda soomaaliland ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa sidoo kale dadku ay ku dabaaldegayeen magaalada berbera maalintaasi qiimaha leh 18-ka mey deegaanada kale ee gobolka iyo degmooyinka gobolka guud ahaan ayaa lagu soo warramaya ayeena in si weyn looga dabaaldegay 18-ka mey ee maalinta xorriyadda iyo madaxbanaanida dalka jamhuuriyadda soomaaliland cabdisalaam xalli sheekh cusmaan tv ga qaranka soomaaliland berbera